bismillaahi raxmaani raxiim duhur wanaagsan dhegeystayaal kuna soo dhawaada warka duhur ee idaacadda kulmiye ee qodobada aad maanta ku maqli doontaanna waxaa ugu dooro weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Nairobi oo la soo afjaray galaaftayna dad badan madaxweynaha Kenya oo ciidamada dalkiisa amray inay jawaab ka bixiyaan weerarkii shalay ilaa maanta ka socday Nairobi madaxweyne farmaajo oo gaaray magaalada Baydhabo kana qayb galaya caleema saarka madaxweynaha Koonfur Galbeed wadooyinka qaar ee Muqdisho oo xiran iyo darawal mooto bajaaj oo lagu dilay haliska booliiska Soomaaliya oo digniin u diray dadka baraha bulshada ku buunbuuniyo wararka been abuurka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay in qaar ka mid ah shabaabkii xalay weerarka ku qaaday afgooye la dilay mas'uuliyiinta shirkado isqabsigooda uu ka dhashay dagaal oo lagu xiray magaalada Boosaaso ra'iisul wasaaraha Britain oo loo qaaday codka kalsoonida iyo dawladda Tunisia oo ku guuldareysatay in ay sare u qaado mushaarka shaqaalaha dawladda Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo adna qaado Hormuud saaxiibkana u qaad intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa imikana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhameystiran wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim iyo anigu Xawluul Cabdulla Cubayd warka waxaa soo saaray Cabdullaahi Xuseen Canshuur taariikhduna waa 16 bisha koowaad sanada 2019 aan ku horeynay weerarkii shalay gilikii dambe lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Nairobi ayaa lagu soo waramayaa in la soo afjaray sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta weerarkaasi ayaa inta uu socday waxa uu galaaftay nolosha dad badan iyadoona Uhuru Kenyatta uu amray ciidamada dalkiisa in ay jawaab ka bixiyaan Maxamed Axmed Tuuryare hayno dhameystiro warkan waxa uu qaatay in ka badan 16 saac weerarka oo noociisu la mid ahaa kuwa ay al-shabaab Muqdisho ka geysteen ciidamada ammaanka Kenya iyo kuwa ajnabi ah oo ay kaashanayeen ayaa dagaal adag la galay dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab oo weerarka fuliyay warbaahinta Kenya oo ka warantay qaabka uu weerarku ku bilowday ayaa sheegtay in ragga weerarka qaaday ay bambo la dhaceen gawaaridii hotelka yaalay kadibna uu mid kamid ah isqarxiyay wargeyska The Star ee Kenya ayaa waxa uu tirada ragga weerarka qaaday ku sheegay in ay yihiin ugu yaraan 6 qof oo 5 kamid ah ay dhismaha hotelka koreen midna uu banaanka isku qarxiyay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo markii weerarka la soo afjaray la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in 14 qof ay weerarka ku dhinteen isla markaana ciidanka ammaanku soo badbaadiyeen dad ka badan 700 oo shacab ah I can now confirm the security operation is over hadda waxaan idin xaqiijin karaa in howlgalkii ciidamada ammaanka ee Dusit Hotel ka socday la soo gabagabeeyay dhammaan argagixisadiina la ciribtiray argagixisadaas gacantoodana waxaa ku baxay 14 muwaadiniin kuwa kalena waa ay ku dhaawacmeen waxaan rajaynayaa kuwa dhaawacmay inay si degdeg ah ku soo caafimaadaan we wish the injured quick recovery over 700 civilians were evacuated to safety dad ka badan 700 oo shacab ah ayaa laga soo badbaadiyay dhismaha si nabada tan iyo markii weerarku uu bilowday ilaa iyo saacadihii hore ee saaka from the compound since the start of the attack kasakow hadalka Kenyatta hay'adda lanqeyrta cas ee Kenya ayaa tirada dhimashada waxa ay ku sheegtay ugu yaraan 24 qof waxa xusid mudan in madaxweynaha iyo lanqeyrta cas midna uusan sheegin tirada dadka dhaawaca ah balse BBC-da ayaa qortay in 30 qof cusbitaalka lagu daweeyay dhinaca kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo wajigiisa laga dheehan karay caro iyo qoomamo ayaa waxa uu amray in ciidankiisa dagaalku ay jawaab degdeg ah ka bixiyaan wixii ka dhacay magaalada Nairobi even as we regret yesterday's incident xitaa inaga oo ka qoomaynayna wixii shalay dhacay as commander-in-chief I want to commend anigoo ah taliyaha ciidamada guud waxaan doonayaa inaan amro the quick and effective response in jawaab degdeg ah oo wax qabad leh laga bixiyo tallaabadii kooxaha argagixisadu ay qaadeen we have dealt with the threat decisively
qatarta waan la macaamilnay waxaana tusnay dunida inaan nahay waddan diyaar u ah in qatar kasta uu la macaamilo to deal with any threat to our nation. al-shabaab oo sheegtay weerarka ayaa afhayeenkooda howlgallada cabdicasiis abu muscab oo la hadlay tv-ga al-jaziira waxa uu sheegay in dagaalamayaashoodu ay dileen 47 ruux. wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa weerarkan cambaaraysay waxa ayna sheegtay in dawladda Kenya ay ku garab istaagayso dagaalka ka dhanka ah al-shabaab. 6 sano kadib weerarkii Westgate Mall magaalada Nairobi ayaa waxa ay martigelisay dhowr iyo 10 saacadood oo argagax walaac iyo baqdin ah. weerarkii al-shabaab ay Sebtembar 2013 ku qaadeen Nairobi waxa ku dhintay 67 qof. midkii Abriil 2015 ay jaamacadda magaalada Gaarisa ku qaadeenna waxa ku dhintay 150 qof. midkii shalayna waxa uu ahaa kii saddexaad ee ugu dhimashada badnaa uguna weynaa ee al-shabaab ay ka fuliyaan Kenya. waxaase la sugayaa nooca jawaabta Kenyatta u amray. madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa uu Baydhabo u tagay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Axmed Saadiq Cabduqaadir Yarow ayaan ka wareysanay. hadda dumasan tahay waxa hadda soconaya munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed waqtigan waxa ka soo qayb galay madax aad u fara badan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo isagu shalay soo gaaray Baydhabo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ku sugan sidoo kale waxa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Puntland madaxweyne ku-xigeenka Galmudug gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland waa si weyn ayaa xafladda loo agaasimay waxa ku sugan wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa ku sugan safiiro ayaa ku sugan oo ay ka mid yihiin safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa ku sugan saraakiil ciidan amniga iyo si weyn loo adkeeyay marka munaasabadu hadda waa ay bilaabatay waxaana qodbeynaya madaxdana soo dhaweynaya gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna dadka magaalada Baydhabo maadaama magaalada Baydhabo lagu dhigayo xafladii ama munaasabadii caleemasaarka gudoomiyaha degmada iyo madaxda iminka soo dhaweynaya si ay u hadlaan munaasabadiina hadda ay bilaabatay qofkii ugu horeeyay hadlayana hadda waa gudoomiyaha degmada Baydhabo oo hadda hadalku bilaabay. waayahay ka waran ammaanka magaalada iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada Baydhabo oo la sheegayo in saakad uu ku yimid guud ahaan magaalada ma jiro wax gaadiid oo shaqeynaya ama wax dabcan gaadiid ah waxaana hadda xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed markan ninkaan ka soo qado waxa ay tahay mid ka duwan sidii hore aan jirtay markan waxaa ka bixiyo faallo sababta ay kaga duwan tahay ayaa ah waan ka xunnahay horiyaheena Axmed Saadiq Cabduqaadir Yarow oo xilliga waraysiga uu bixinayay qadka uu ka go'ay isagoona ku sugan halka ay ka dhacayso munaasabada lagu caleemasaarayo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya halka oo uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madax kale oo ka socda dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada. haddii aan Muqdisho oo uu madaxweynaha ka baxayna dib ugu soo laabano wadooyinka qaar ayaa ilaa iyo saaka ku xiran iyadoona sidoo kale lagu dilay darawal mootobajaaj waxaana dhinaca kale taliska booliska Soomaaliya ay digniin u direen dadka baraha bulshada ku buunbuuniya wararka been abuurka. Farxaan Maxamed Xuseen xilli maanta inta badan ay xirnaayeen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho kuwaas oo xireen ciidamada booliska Soomaaliya isla markaana shacabka ay ahaayeen kuwa lagu hodmaalaya sidoo kale gaadiidka ayaa si aad loogu diidayay inay wadada Makka al-Mukarrama u soo talaabaan gaadiidka ka yimaada wadada wadnaha taasina ay keentay inuu yaraado is-socodka dadka shacabka. dhanka kale askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la sheegay inuu maanta ku dilay isgoyska Holwadaag ee gobolka Banaadir wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa wadayaasha mootobajaajka. goobjooga ka mid ahaa wadayaasha bajaajka kuna sugnaa goobta ay wax ka dhaceen oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen isagoona sheegay in askariga iyo wadaha mootobajaajka la dilay uu soo kala dhaxgalay muran. walaal waa wiil mootoolaha ayaa waxa lagu dilay isgoyska Holwadaag عادي أسجري كثر سن خدمة الدولة جاران بوليس يزجوج والولاء الودري أصيغ مال باكي نقول جرو يقفه ودي أو ماشي كل دقيقة يلعب كذا هاي أسجري وحوي مذي ليش مطلعه وحوي ماشي كتاج وحوي أصيغ أنا الحين كتورها
qofkan waana ka tagay kadibna wuxuu aaday askarigii waa qayliyey hadduu qaylishana aaday ninkaan waxa badan madaxa ugu dhiftay wiilkana meesha ugu ruux dhacay askarigii meesha oo waxa ku dilay waa ka fakayay meesha asgar badanna way joogeen waana ka baxsay aaday leydkiina ma yaalaa wadada dhexdeeda waa maro lagu saaray maasuu yaalaa walaal wallaahi xaalka caadi maaha maanta wadooyinka dhanna way xiran yihiin dhanka oo aada wixii oo wadnaha ka aada ilaa warshadaha way xiran yihiin intaa kadib ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tagay goobta ay wax ka dhaceen waxaana la sheegay in askarigii dilka geystay uu goobta ka baxsaday dhanka kale afyeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo baraha bulshada ku baahisa war aan sal iyo raad aan lahayn ay sharciga horgeyn doonaan mar uu hadlayna waxa uu yiri waxa ummadda Soomaaliyeed looga digayaa oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uga digayaa sida sharciga ah hadalka macna la'aanta ah oo sal iyo raad midna lahayn oo baraha bulshada loo adeegsanayo qofkii lagu qabto oo lagu helo asagoo hadal aan sal iyo raad midna lahayn oo isticmaalaya baraha bulshada wuxuu rabaa ha ahaado arrintaas sharciga ayaa la waafajinaya maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in qaar ka mid ah shabaabkii xalay weerar ku qaaday Afgooye ay dileen iyadoo howlgal iminka uu ka soconaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose wariyaheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan waxaa faahfaahin dheeraad laga helayaa weerar dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab oo xalay saqtii dhexe ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dawladda iyo kuwa amisoon ay kaga sugan yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose deegaanada ay weerarka ku qaadeen al-shabaab ayaa waxa kamid ah Buurfolio controlka Mukiga iyo duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo aanu la xiriirnay ayaa inoo sheegay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac bale shabaabka weerarka soo qaadayna ciidamada xoogga ay kala kulmeen iska caabin taasna ay sababtay in khasaaraha ugu badan uu gaaray dagaalamayaasha shabaab oo iyagu weerar ka soo qaaday sida uu xafiiska wararka Kenya u sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim Barre nimankan nabadidka waxay mar walba isku dayaan inay weerar iyo marka falan argagixisa ka fuliyaan gobolada dalka dhan qayb kasta kamid ah marka xalayta dagaalkii dhacay wuxuu ahaa mid ay doonayeen inay dhibaato u geystaan dad shacaba weerar ay isku dayeen inay soo qaadaan balse ciidamada hariyada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortagay ayuu dagaalkan uu ka dhacay degmada Afgooye meel aad iyo aad uga fog oo waxaa ka baxsan magaalada ana tuulooyinka wajibada degmada Afgooye marka ummadina Ilaahay uu ka badbaadiyay balse ayaga ayaa meeshaas ku halaagsamay ilaa saakeena uu meedkooda u meeshay yar oo maskaxdooda baysan dhameystirmin oo ay soo gooyeen oo ay ugu talagaleen inay ku heliga meeshaasi dhibaato badan ay kasoo gaarto kuna leedeen ilaa dhowr iyo toban waa dhamaan dhowr iyo toban qaybaha kala duwan ee maanta isku dayeen ay weerar ku qaadaan oo ay meedkooda yaal ilaa dhowr iyo toban qof ahaan isagoo sii hadlayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayuu sheegay in ciidamada ammaanka ay howlgal ka wadaan daafaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose wuxuuna carabka ku adkeeyay in goobaha ay ka soo maleegaan al-shabaab weerarada ay ku soo qaadaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka xoreen doonaan maalmaha soo aadan sida uu hadalka u dhigay waa jiraan degmada gudaheeda maahan waa daafaheeda waaye tuulooyinka degmada ku dhow ayaa howlgalladaas laga fulmayay qaybo kamid ahna magaaladana baaritaan uu ku jiro meelo aan warbixinahan ka helnayna way jiraan oo dad inay la shaqeynayeen ama looga shakinayay laakiinse magaalada wax dhibaataa kamaysan dhicin wax weerarna magaalada waxaan rajaynaynaa deegaanadaasi ama tuulooyinkaasi ku dhegan maxaa degmada Afgooye ayagoo dhan waa la wada xarayn doonaa hawsheedana waa ay socotaa hadalka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim Barre ayaa imaanaya kadib dagaal saqdii dhexe ee xalay duleedka degmada Afgooye ku dhex maray ciidamada xoogga dalka kuwa amisoon isku garab ah iyo dagaalamayaasha al-shabaab waxaana xusid mudan in dhawaan ciidamo cusub oo hor leh la geeyay daafaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose mahadsanid Yunis iyadoo shirkado isqabqabsi ka dhaxeeya uu ka dhashay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac isla markaana uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa lagu soo waramayaa in booliiska ay xabsiga dhigeen mas'uuliyiinta shirkadaha isqabqabsigoodu uu dagaalka ka dhashay Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya
waxaa magaalada boosaaso ee gobolka bari lagu xiray madaxda ugu sarraysa shirkadaha isgaarsiinta iyo korontada ee golis iyo eeneeye oo shalay bartamaha magaalada ay isku rasaasadeeyeen ilaalada labada shirkadood. waxaa sidoo kale lasoo xirxiray ciidamadii israsaaseeyey gaar ahaan kuwii baxsaday oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada amniga maamulka puntland ee ku sugan magaalada sida ay idaacadda kulmiye u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo magaaladaasi ku sugan. labada shirkadood ayaa waayadii u dambeeyey waxa ay ku muransanayeen baalayaasha ka taagan magaalada kuwaasi oo ay qolo waliba ay sheegtay in qolada kale aysan ka isticmaali karin baalla ay ka taagatay magaalada boosaaso. inta la sheegay israsaasaynta dhex martay ciidamada ilaalada labada shirkadood waxaa ku dhaawacmay ilaa 4 qof taasi oo ka dhigan in ay sare u kacday tirada dadka ku dhaawacmay israsaasayntaasi kuwaasi oo la dhigay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada boosaaso sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen dhaqaatiirta caafimaadka ee cisbitaalka ka howlgasha. dadweynaha ku nool magaalada waxaa aan fariir ku noqday dhaqanka ku cusub puntland oo ay ku dhaqaaqeen shirkadahaasi. shirkadda isgaarsiinta ee golis ayaa u muuqata inay ballaarisay ganacsigeeda ayna ku soo dadhay adeega korontada waxaana muuqata in tartan dhanka korontada ah uu xilligan ka dhex bilowday shirkadda golis iyo shirkadda ugu weyn korontada gobolka bari ee eeneeye. khilaafka labadan shirkadood ayaa soo socday labadii sano ee ugu dambeysay mana jirin ilaa iyo iminka shakhsiyaadka ku nool gudaha deegaanada puntland gaar ahaan ganacsatada oo isu taagay in ay kala dhex galaan xalinta khilaafka u dhexeeya labada shirkadood ee ka howlgala gudaha puntland. madaxweynaha cusub ee puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa dhowaan sheegay in dulqaadka uu ka dhammaaday cid walibana la marin doono waxa uu sharciga ka qabo. warka duhur ee raadiyo kulmiye ayaad la socotaan. wararka dibadda ayaa inoo soo socda. duulimaad raaxa leh degdegsiimaya ammaano ayr jabuuti u doono. haatanna aqbaalaadka caalamka. ra-iisul wasaaraha britain Theresa May ayaa loo qaadayaa codka kalsoonida. Theresa May ayaa wajahaysa mooshin lagu qaadayo codka kalsoonida kadib markii ay ku fashilantay in baarlamaanka dalkaasi ay marsiiso heshiiskii ka bixitaanka midowga Yurub. hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo qabto kulan codka kalsoonida ah loogu qaadayo ra-iisul wasaare Theresa May si dalka ay uga dhacdo doorashooyin guud. ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay in haddii ay ka badbaado codka kalsoonida ay isbuuca dambe la imaan doonto qorshe cusub oo ka duwan kii hore. wasiirkii hore arrimaha gudaha UK Boris Johnson oo ka mid ahaa hogaamiyaashii u ololeynayay in Britain ay ka go'do Yurub inteeda kale ayaa sheegay in la cirib tiray qorshihii fashilmay ee ay waday ra-iisul wasaare Theresa May. madaxweynaha midowga Yurub ayaa dhankiisa sheegay in ay UK ku habboon tahay in ay ka sii mid noqoto midowga Yurub haddii baarlamaanku ka codeeyay heshiiskii ka bixitaankiisa. ugu dambeyntiina Tunisia dawladda Tunisia ayaa wajahaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya shaqaalaha dawladda kuwaas oo ka cabanaya mushaariir. dawladda Tunisia iyo xisbiga midowga shaqaalaha ee dalkaas ayaa ku guuldareystay inay isla gaaraan heshiis kor loogu qaadayo mushaaraadka ay qaataan shaqaalaha dawladda. in ku dhow 67,000 oo kamid ah shaqaalaha dawladda ayaa sameeyay shaqo joojin kuwaas oo intooda badan ka shaqeeya garoomada dekedaha iyo xafiisyada dawladda. sida ay ku waramayso wakaalada wararka Reuters waxaa jiray wadahadallo u dhaxeeyay ururka midowga shaqaalaha iyo dawladda Tunisia wadahadalkaas oo ku idlaaday natiijo la'aan. shaqaalaha Tunisia ayaa ku jiray xaalad dhibaato ah tan iyo markii uu xukunka hayay madaxweyne Zainal Abidine bin Ali waqtigaas oo ay sare u kacday shaqo la'aanta iyo sicir bararka ka jira dalka Tunisia. guud ahaana warka duhur oo aad saaxiibayaal KNN kala socoteen duhurnimadan waa naga intaas intiina uu dhaafay ama wadanaynaysa inay dib ka maqlaan waxaad ka baaran kartaan barta aynu internetka ku leenahay radiokulmiye.net sidoo kale page-ka amaba kanalkeena YouTube-ka ee KNN ayay saaxiibadu kala socon karaan gobolada dalkana idaacadaha bahwadaagtana lah ee nabadgeliyo.